عليكم ورحمة الله وبركاته سورة وذا حرجين يا أذي اللوذ في عي علمه واحد كو قد جرني شابتر كي استيداد ما انت عيين سو خدم دونا او قيبتي سي اسيما تيغاي نو قادن دونا ويا هداد حصتان ويا كورين كي سوين سو قادن اسيما تيغ سن وانتو بلان سن 8.5 مكاي نكي اسيما تيغ اللي وحو كودر دونا اللابا ميدكو كلي إلا دارك تيما ينا اسيما تيغ ان كودر ايو يو يكان كورين كبرات كان كوكو سن لبضو بأد بأد بسكودة وادنا ما وحن دوري نوران marka kan waa assignment-ka chapter 8 la socday waxa la rabaa arday baan saddex quiz ka qaaday quiz A quiz B quiz C sidoo kale isla ardayda baan ka qaadnay exam 1 exam 2 exam 3 oo exam A exam B exam waxaan rabnaa marka inaad markubaadka aad soo saartid isbeddel ma ku imaaday isbeddel waxa lagu sheegi karaa ma ku imaaday quizyadaada overtime adoo exam-iskaaga score-kiisu overtime-ki isbeddelay waqti ka duwan baa kala qaaday su'aalaha sanad baa u dhaxay ama dhowr baa ama week baa u dhaxay ugu waxa adeegsa cilaaqo ma ka dhaxaysa correlation between quiz kaaga iyo exam ka kaas waa Simon exam 2 no waa kano kale arday baa english baa saddex jeer baa laga qaaday mar wax laga qaaday qaybtiisa written-ka mar qaybtiisa speaking-ka mar qaybtiisa listening-ka luqada kale spanish kana isla intaas oo kale baa laga qaaday qaybtiisa written-ka qaybtiisa speaking-ka qaybtiisa listening-ka marka score isku wada diwaan geli waxa la rabaa inaad ogaatid saddexdan xirfadood ee kala duwan wax difference iyo mu kala dhaxeeyeen halka scoreska ee written ka luqada kala waa sax jeeni aad loo fahmay oo la keenay horumbe lamitaay assalamu alaykum wa rahmatullahi